رئيس الوزراء كحيان كدلك مهدي محمد قوليت قدر ايا شاعيي ان دولة الصومالية اي اوديار قروبيسو قبشادة دورشو ينكوضا دحيا دمان دادك اوتر تمايا قبشادة حلك مدحوينها جمهورية دفضر الكاها يا صومالية رئيس الوزراء مهدي ايا شاعيي ان لو باهاني هاي كغيب قادشادة دورشو كرد عيسا قدها دلك لغانا فوقادو وحيابها ديبو دعا كيني كرا وحانا وشاعيي ان دورشادا اي وحيابو بدن اغدو بنان دون توكوبي هورا اصور دعي isbeddel baa dhacay madaxweyne lafta gareen wareegii goobad baa aqlabiyad ku soo baxay mar labaad waxay noogeen galmudug qorqor wareegii goobad buu aqlabiyad ku soo baxay mar saddexaad waxay noogeen hirshabeelle ali gudla oo wareegii goobad baa aqlabiyad ku soo baxay marka waa xilligi wareega goobad 2020 yaal noo deymo laan soomaaha higeen waa in wareega goobad oo aan badmado lahayn aynu ku sii wadnaa continuity-ga iyo hor socodka dalkani uu u baahan yahay inuu gaaro waxaan doonayaa laba shay oo dhaqanka siyaasadda ee ah 4 sanadoodba marxal la rogo oo har laga saaro hal la bedelo haddana ku kale hal la umaamato in laga soo guuray maanta loo guuray Soomaalinimo yaa wax ina tari kara yaa wax inoo qaban kara halgeynu gaari karnaa sidaabaynu hore ugu socon karnaa taa inagoo ka guuleyna Soomaali hadaan nahay waxaynu u baahanahay in aynu doorasho ka shaqeyno doorashadii lagu heshiiyay waa diyaar gudiyadii waa diyaar doorasho loo dhaqaaqayaa doorasho loo dareereeyaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo hunguri kaga jira xilkana in tartan furan oo xor ah uu kaga qayb qaato tartan furan oo xor ah uu ku tartamo tartan furan oo xor ah uu isku dayo inuu ama xil dhiban ku noqdo ama xilka ku hanto wixii intaa ka baxsan waxay inagu celinaysaa dib u socod iyo meel aynu horeba tacab badan inagaga baxay inaynu ka soo waaqsano labada dhaqan ee ah dhaqankii dib u noqoshada iyo isku meereysiga iyo dhaqanka hor u socodka oo in aynu abuurno wadaniyadii Soomaaliyeed inaynu Soomaalinimadii soo celino inaynu isla xisaabtan abuurno inaynu la dagaalanno musuqmaasuqa inaynu midnimo iyo wadajir abuurno Umar Guux Raadiyaha iyo TV-ga City Mudsho.